halkani waa togga oo jaale waana xuduudda u dhexeeya labada dal ee somaliland iyo ethoobiya waana tog dhibaatooyin badan ku haya bulshada xilli roobaadka maadaama maamulka wajaale aanay weli xil iska saarin xalinta dhibaatada togan daadadka waaweyn ee xilliyada roobabka ku soo burqanaya ayaa dhibaato baahsan soo gaadhsiiya dhismayaasha ku agdhow iyo alaabaha maciishadaha ah ee la iibinayo sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in qashinka ku xeeran toga ay ka dhalan karaan dhibaato caafimaad darro maadaama uu la yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa dadka bacaadkan toga fadhiista ayaa kasoo barakacay goobihii ay alaabta ku iibin jireen kadib markii magaalada wajaale laga bilaabay hannaanka wadabanaynta ee toombalaynka dadka masaakiinta ah ee ku qanacsanaya xadkan ayaa dhaqaalaha soo gala ku dabaraya nolol maalmeedka iyadoo aanay jirin cid ka caawinaysa in la siiyo goobo waafiya oo ay ku qancaan kuna ganacsadaan haddaba shabakada wararka gibler.net iyadoo doonaysa in dadka dheeda ay ka baahi tirto macluumaadka jira ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshadan dhibaatooyinka ku xeeran waqti xaadirkan waxayna yidhaahdeen waqti roobka ka waran waa in go'to gibir dagiisi waad ogtahay roobku halkuu daad ku maro roobka imika waa roob soo daama garay waa weeyde waxaan oo shaqo baxna nada mintana ka bad degla karaba waqti roob bad degla karaba marka mar hore laga qaado oo laga tagayba haye yaa sibla ambo haa imika kana waxa jira oo dib barqo baxna la ila malcadal tisha yaa habeenki dadka ma ka qurtaan alaabtan si waa ku diisa habeenki ma xaqana ku rafinaayo waa isna bay ilaaliya diibo roob da ka war waqti roob la galay mid waqti hore waxa dhacday soo roob daayo oo taal soo rimid daantaan oo fadhna yaa ayaan la soo sheego waa soo talaab kar weynaba naga qaada casuura waxa naga qaadeen dawladda cid naga qaadanay waa dawladda hoose weyn casuurta anaga ogol oo anaga ogolo casuurta dawladda anaga ogol dawladda naga qaada dadkii laga baabiyay dhulkan magaalada maadaama kuwii jeebka ugu istabeli karayna ay meel iska dhisteen inay dawladdu cidna meel la geyn kuwa mise shunaa cidnadaasi degan yihiin oo kolbo meel maalintii ganaax baa soo gaadha waa la ganaaxaa maalin walba halkaasi fadhiyaan cadeeda markaa dadkaa miisnayowga waxaan odhan lahayn meel hala sii ay degaan oo dawladda intaasaan ku cabsanayno dawladda inay meelna dejiso dadkan danyartaa ee meel ku habboon dejisa ayaan ka codsan lahay waa jacfir cawl hareri shabakada wararka ee gabler.net magaalada gabiley